kulanti wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka soomaaliya. Qodobada aan idiinahay waxaa ka mid noqon doonaa: guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ee aan weli qaadan shahaadada xildhibaannimo inay sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo gaaraan xarunta guddiga doorashooyinka qaranka, maadaama xilliga loo aseeyey dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka ay in yar ka dhiman tahay. Qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka bari ee Puntland ayaa soo dhaweeyey qorshaha loo asteeyey xilliga dhaarinta xildhibaanada laba aqal baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhigeen magaalada Barawe ee gobolka Shabeellada Hoose xarunta ugu amniga badan ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa deeq gargaara waxa uu kala wareegay hay-adda bisha cas ee waddanka Turkiga, taasi oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka dantyar ee ku nool magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: baarlamaanka waddanka Baakistaan oo doortay ra-iisul wasaare cusub, guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee aan weli qaadan shahaadada xildhibaannimada in ay sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo gaaraan xarunta guddiga doorashooyinka qaranka, maadaama ay wax yar uun ka harsan yihiin waqtiga loo aseeyey dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi Abukaate Mawliid Mataan oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa waxa ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dhowaan la doortay ee aan iyagu weli hor iman guddiga doorashooyinka ee aan qaadan shahaadada xildhibaannimada inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku yimaadaan xarunta guddiga doorashooyinka qaranka si loo siiyo shahaadada xildhibaannimada ayna uga qayb galaan munaasabadda dhaarinta ee dhowaan ugu soo foole. Waxaa weli xarunta guddiga Fiid Airport Hotel ka socda shahaada siintii xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee labada aqal, taasoo tirada guud ee ilaa iyo hadda shahaadada qaadatay ay tahay 204 mudane. Waxaa shahaada bixinta barbar socda u diyaargarowga iyo qabanqaabada xildhibaanadii shahaadada qaatay in la dhaariyo, taasoo loo mudana 14 bishan sida guddigu hore u shaaciyeyna ay dhacayso maalinta 14 haddii la heydmo. Qabanqaabadaasi iyo diyaargarowgaas ayaa lagu jiraa. Waxaan ugu baaqaynaa halkan xildhibaanada weli aana soo gaarin inay xarunta soo gaaraan oo ay shahaadadooda qaataan si mas-uuliyadooda ay u gutaan. Runtii xildhibaan soo gaar xarunta, shahaadadaada qaado, mas-uuliyaddii aad shalay soo doonatay dhammaystirkeeda muxuu ahaa ugu imow xarunta, shahaadadaada qaado, dhikarkaada qaado, u dhaara dalkan si aad muxuu ahaa cakirnaanta waddanka iyo xaaladaha taagan oo lagu jiro looga baxo. Aad iyo aad baan u mahadsantihi. Qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka bari ee Puntland ayaa si diiran usoo dhaweeyey qorshaha loo aseeyey dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida warbixintan uu Boosaaso inooga soo diray wakiil wareedka warbaahinta qaranka Cabdirasaaq Cabdalla. Iyadoo heer gebagaba ay marayaan doorashooyinka xildhibaanada qaranka islamarkaana uu socdo diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa shacabka ku nool magaalada Boosaaso waxay dareenkooda ka dhiibteen sida ay u arkaan hannaanka maaraynta doorashooyinka dalka iyo hawsha dhaarinta xildhibaanada oo lagu wado in lagu soo gebagabeeyo waqtiga loo asteeyey. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka Boosaaso oo la hadlay warbaahinta qaranka. Waa soo dhoweynayaa in xildhibaanada inta dooran oo waqtiga lagu bixiyey oo juhdi lagu bixiyey oo guddiga doorashooyinka iyo madaxda maamul goboleedyada waqtiga ku bixiyeen in waqtigooda la dhaariyo, kuwa doorashadu harsan tahayna in lasoo gudbiyo dadaalkeeda laga shaqeeyo sidii mataqaana usoo bixi lahaayeen, waqtiga ay soo baxaana kuwa la dhaariyo. Sababtan saa u leeyahay waxa weeye in doorashada la dejiyo, waayo doorashada
dhalinyarahaan wax badan baa nagaga xiran, shaqooyin baa naga xiran, barnaamijyaa naga xiran. Wadankii abaarayo wuxuu ku jiraa iyo duruufo nololeed. Marka in madaxdii waqtigooda lagu doorto doorashada dadajiyo, dan badan baa dadka Soomaaliyeed inuu ugu jidha. Marka aad baan u soo dhaweynayaan doorashada waqtigeeda lagu qabto xildhibaanada 14 Abriil inta la doorto la dhaariyo. Haddaa aragtideeda ka dhiibto in doorashada lagu soo gabagabeeyo waqtigeeda, muhiimad badan bay dalka u leedahay in doorashada lagu soo gabagabeeyo tankeeda, waayo waxay u horseedi karaa dalka inuu dalku mid amni uu xasilo, mid siyaasad ahaanna uu dalku sidii la rabay uu dalku ku jaangoo. Dhaarintuna waxay keenaysaa in haddii mar ee la dhamaystiro xildhibaanada laiskuna waafaqsan yahay in horey loo socdo. Waxaan leeyahay in ma garanaysaa la daariyo xildhibaanada 14 bisha waa wax muhiimad ugu jirta dalka weeye. Waana waa bogaadinayna insha allah. Waxaana leenahay dowladda qaranka waxaan leenahay inay ku dadaasho hawshaas ay si fiican u qabato. In 14 Abriil ay ku dhacdo doorashada, dhaarinta doorashada xildhibaanada, runtii waan soo dhaweynaynaa oo dabcan waa muuqataa in waddankan maadaama lagu jiro waqtiga lguura oo yani waqti doorasho lagu jiro, waxaan u arkaa wax weyn bay u tahay in 14 bishtan xildhibaanada in la dhaariyo. Wax weyn faa'iido weyn baa ugu jidha, waayo waxa weeye doorashada wax ogsoonaa in ay dib dhacday muddo sanad ah. Marka madaxda waxaan leenahay doorashada xildhibaanada laba aqal in lagu soo gabgabeeyo sidii ugu habboon tahay doorashada, maadaama haddeerna aan ogsoonnahay in labada gole, aqalka hoose iyo aqalka sareb, aqalka hoose golaha shacabkaba, labadaba koorumku ay buuxaan, intaa ka dhiman in sida ugu dhaqsaha badan lagu soo gabagabeeyo. Arrin fiican baa ku jira, waayo Soomaalidu waxay u baahan tahay, dowlad bay u baahan tahay. Waxa habsaanka ah waxa weeye wax qiyaabo weyn baa waa dhibaya shacabka Soomaaliyeed. Marka arrin fiican baa ku jira in la soo gabagabeeyo, faa'iido weyn baa ku jirta xagga nabadgelyada, xagga dhinac kasta, xagga dhaqaalaha, waayo wax badan baa sugaya oo dhallinyarada Soomaaliyeeda oo raba in ay dowladda Soomaaliya dhalan doonta mid kastaba ha ahaatee u baahan waxtar u baahan. Waxaan ugu baaqay in meel looga soo jeesto. Cabdirsaaq Cabdallah, warbaahinta qaranka, Boosaaso. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa meesha ugu amniga badan waxa ay ka dhigeen gobolka Shabeellada Hoose ee magaalada Baraawe ee xarunta gobolkaasi, halkaasi oo dhowaan laga xoreeyey maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaana isbeddel weyn laga dareemayaa amniga magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee gobolkaasi Axmed Abuukar Sabriye ayaa faahfaahin umuurtan ku saabsan inooga soo diray magaalada Baraawe. Amni iyo xasilooni ka fog dhagarta argagixisada ayay shacabkeeda ku naaloonayaan muddo 7 sano ah oo ciidanka xoogga ay gacanta ugu jirto magaaladan qadiimiga ah ee Baraawe. Dhammaadka 2014-kii waxaa cadowgii argagixiso ee ku sugnaa halkan jirdaha u siibay ururka 25-aad guutada 6-aad qaybta 6-aad ee xoogga dalka oo uu hogaamiyo gaashaanla sare Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xarago. Wixii ka dambeeyey xilligaas magaaladan kama dhicin dhagar uu cadow soo maleegay si uu u banaysto dhiigga shacabkeeda. Gaashaanla sare Xarago, taliyaha ururka 25-aad, ayaa igu soo wareejiyey dhammaan difaacyada ciidanka ee bad iyo beri oo laga sugo amniga guud ahaan magaalada Baraawe. Qaarkood difaacadii aan tagay geesiyaasha ku sugnaa waxa ay marar badan jab xoogan ku gaarsiiyeen dhagar qabayaal lasoo qalday oo ka tirsan kooxda argagixisada. Saraakiishooduna waa kuwa heegan u ah dabargoynta cadowga. Meeshaan rag badan oo muhiim ah nooga dhintay, cadowgii anagu waa isku farasaarnay. Inaan hadda anagu ku dhimanana diyaara u nahay, heeganna waa u nahay, waana u ahaa doonaa. Cadowgana halkaana ku sugaynaa, ayaguna waa og yihiin halkan ragga jooga oo inay seen ragga kusoo dhalal ugu imaan karaan. Ayagana waxaan leeyahay cadowga ummadda Soomaaliyeedow ka daaya ummadda dhibka, ummaddu hayn ka cibaadaystaano, hayn ka shaqaystaano, dhiiggooda ha banaysanina, maalkooda ha banaysanina. Anakuna heer iyo habeen waxaan u taagannahay dadka a maalkooda iyo dhiiggooda iyo caradligooda iyo nasabkooda banaysteen in aan ka celinno. Marbeenan ku ool aan ku gambinin ma rabno, waan dalka iyo diintii dadka inaan difaanaan diyaarannaha u taagan. Intaasi kadib ayaan u baxnay howlgal ka dhan ah kooxda nabaddiidka Shabaab.
waxaan ku gaarnay tuulooyin dhowr ah oo baraawe hoos yimaada oo ay ku dhumaalaysanayeen haraadiga kooxaha argagixisada. Libaaxyada xoogga ee ka tirsan ururka 52-aad ayaa halkaasi ku baacsaday cadowgii gabaadsanayey. Waxaan ku suganahay meel u jirta magaalada Baraawe ilaa ku dhawaad 20 kilomitar. Halkan cadowga argagixisada ah ee Shabaab ayaa kusoo dhuumaalaysan jiray, balse maanta ciidanka xoogga ayaa dhaqdhaqaaqooda ciidan iyo howlgalkooda ballaaranba kusoo gaaray, kuna baacsaday cadowgii halkan kusoo dhuumaalaysan jiray, xaqiijiyeyna amniga halkan. Taliyaha ururka 52-aad guutada lixaad qaybta 60-aad ee xoogga dalka, gaashaan la sare Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xarago oo safarka howlgalka hogaaminayay, ayaa waxa uu iiga waramay guusha ciidanka xoogga gaar ahaan ururka 52-aad ay ka gaareen baacsiga haraadiga kooxaha argagixisada. Ambareeso, hadda uun taagannahay xaliimayaalo Maxamuud Kaalmooy, Burculow, Yaaqjilay iyo Ceel Qardho, dhulkaas ballaaran ayaan maanta ka howlgalnay annagoo ka raadinayna cadowga Al-Shabaab oo ummadda dhibay. Awalna aan haddaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan nahay aan u taagnayn, gaar ahaan guutada lixaad ururka 52-aad qaybta 60-aad. Maanta howlgalkaasaan qabannay, Ilaahay mahadiis waxa ah alxamdulillah, waa ku guulaysanay, cadowgu waa ka raadinay, waa ka baarnay. Inaysan kooxaha argagixisada ah ee Shabaab ka geysan gudaha magaalada Baraawe falalidi ku ah amniga waxaa sabab u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo har iyo habeenba gudaha iyo daafaha magaalada ka sameeya howlgallo ka dhanaha argagixisada, isla markaana ay ku baacsadaan, taasoo argagixisada u diida in ay magaalada ugu suuro gasho inay ka geystaan falalkooda guracan ee gumaadka shacabka. Axmed Abuukar Sifriye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, radda awqaaftii arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa deegar gaara waxa ay kala wareegtay hay-adda bisha cas ee waddanka Turkiga, taasi oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka danyarta ee ku nool magaalada Muqdisho. Yunis Duran Cali ayaa faahfaahin umurtan ku saabsan inoo haya. Wasaaradda Awqaaftii Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda bisha cas ee dalka Turkiga ayaa maanta gargaar gaarsiiyey qoysas danyar ah, kuwaas oo la iskaga kala keenay xaafadaha Muqdisho. Gargaarkan waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 500 oo qoys, kuwaas oo ah dad danyar ah oo loogu talagalay inay ku afuraan maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Raashinkan maanta dadka loo qeybinayay ayaa iskugu kala jira bur, bari, sankor, timir iyo saliid. Goobta raashinkan lagu qeybinayo waxaa goobjoog ka ah wasiir duulaha wasaaradda awqaaftii iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Macalin Yaxye, siyaayaha gaasimaha guud ee wasaaradda Xasan Cabdiraxmaan Xuseen, iyo saraakiil sarsare oo ka socotay xafiiska bisha cas ee Turkiga qaybtiisa Soomaaliya. Bulshadii gargaarkan maanta loo qeybiyey ayaa u mahad celiyay wasaaradda awqaaftii iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adda bisha cas ee dalka Turkiga, iyagoo sheegay inay u baahnaayeen gargaarkan maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, maciishada quutal daruuriga ahna ay saru kacu ku yimid maalmihan soo dhaafnay. Yunus Duran Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, sida tafaasiisha warkan uu gobolkaasi nooga soo diray wakiil wareedka warbaahinta dowladda Cabdirasaaq Maxamed Axmed. Guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari. Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaasha gobolka Mudug ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug.
وغرين وحا مناسبة دكا اللي قدومي هوري قبل كمودك عبد الرحمن علي ديري إسحل وحا ونكور بحي دلال كي مامولك قبل كو وقالي هرو مركان لبدا قبل كا يلا دقالن كا أرقا حسادة الشبابة أنا وزير وعرمينا واربحين كاسي وضا شغين تي نقاد حيسي ولا لاي بدلان هداي تاي وزيرو هداي تاي مايرو هداي قبل تاي هداي شعب تاي رونتي وحا نقاد حيسي وضا شغين دبا oo maanta ay marayso meel fiican oo qof walba oo maanta ku naaloon karo gobolka Mudug gaar ahaan degmada Gaalkacyo inay tahay nabad horumarka maanta ay heegsanayso degmada Gaalkacyo labada dhinacba waxa ka shaqeeyay shacabka iyo maamulada oo ah maamulo isku xiran waqti kastana wada shaqeeya hal group oo wasabna wada laha oo qof walba wuxuu arkay soo dhigayay si la iska warqabaabid loo noqon mar walba runtii waan u mahadcelinayaa gudoomiyaha gobolka gudoomiyaha ku xigeenkii wasiirada saaxiibkii Sharmaaki oo hadii jir u taagnaa inuu xoolaha la dhacay dadka wax dhacay u taagnaa sanan oo mahadcelinayaa waxaan kale u mahadcelinayaa Maayir Maxamuud oo runtii asaguna si wanaagsan oo hufan noola shaqeeyay waxaan kale u mahadcelinayaa taliyaha qaybta gobolka laba dheedlayo tala qaybeed booliska laba dheecna runtii Gaalkacyo waxa laga qabtay shaqo aan caadi ahayn siiba ayaan ilaa uu ciidanka xasilinta ayuuna shaqo aan caadi ahayn bay qabteen haday noqoto la dagaalanka cadawga argagixisada iyo haday noqoto deegaanka nabadiisa way ka shaqeeyeen maanu sadan warbixinta inta uga baxo gobolkaani maanta wuxuu marayaa horumar dooyinka laga bilaabo xilligaani wixii ka horeeyay wadan malahayn magaaladeedu wadooyin xannibnaa oo la isku marwaayay baa jiray oo saddexaas wado aan furnay oo aan u bixinay nabada wadada ka timaada sidoo kale iyaguna munaasabada khudbada kooban ka soo jeediyay kuwa isugu jira dardaaran iyo mahadcelin gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Mudug Maxamed Xasan Waloore maayirka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo isagu ku hadlaya magaca gudoomiyaasha degmada Gaalkacyo wasiir ku xigeenka wasaaradda amniga Puntland Cabdullaahi Cabdisalaan kuwaasi oo dhammaantood ku booriyay maamulka cusub ee gobolku inuu xoog saaro sidii loo xorayn lahaa milishiyada argagixisada Al-Shabaab loona sii aanbaqaadi lahaa dadaalada nabadeed ee ka jira gobolka Mudug ay iska kaashanayaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug iyo dhanka kale ee amaan u jeediyay gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiri ayaa isla isagu door lama ilaawaan ka qaatay ololihii la dagaalanka ciribtirka argagixisada Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada gobolka ugu dambeyn wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel ayaa la dardaarmay gudoomiyaha cusub ee gobolka jecla inaan kulankeena intaa ku soo gabagabeysano aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa gudoomiye Isxal oo noo diyaariyay waqtigeedii iyo hawshii aan ka rabnay si fiican u diyaariyay Isxal cidla ku dhigmayno haddii Alla idmo ama Galmudug baad ka shaqeyn ama meel ka sii weyn baad tagi doontaa haddii Alla idmo dadkaagana waxa way wixii aad u qabatay maanta ka sheekeynaysay way ku ogyihiin waxaan jecel lahayn nin kastaba in uu marka diyaarsado history-giisa iyo legacy-giisa halkaan markuu joogo xilli wareegista gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhari ayaa ku soo beegmaysa xilli maamulka gobolka Mudug looga fadhiyo inuu xoog saaro sidii looga wada qayb qaadan lahaa ciribtirka kooxda nabadiidka iyadoo dhibaatooyinka ka haya deegaanada bariga iyo koonfurta gobolka Mudug kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyayba ay socdeen dadaallo maamulka Galmudug uu doonayo inuu gabi ahaanba ku ciribtiro kooxaha farakutiriska ee gabaadka ka dhiganaya deegaanada hoostaga degmooyinka Haradheere iyo Hobyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya Gaalkacyo labiyo toban ruux oo isugu jira rag iyo dumar ayaa maanta ka ambabaxay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho iyagoo ku sii jeeda waddanka boqortooyada Sacuudiga si ay ugu soo cimreystaan sida faahfaahinta warkan uu ku hayo wariyahayaga Liibaan Cabdi Cado 420 qof oo isugu jira rag iyo dumar oo ku wajahan boqortooyada Sacuudiga si ay u soo cimreystaan ayaa maanta gelinkii dambe waxa ay ka dhoofeen garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho muddo 2 sano ah kadib markii uu cudurka faafa ee coronavirus oo dunida inteeda badan go'doomiyay isla markaana dowladda Sacuudigu ay soo rogtay go'aan ah dadka ka imaanaya dibadda inaysan soo aadi karin cimro iyo xaj
شركه اللاون ترافل ان كارغو اجنسي او كاشانيسا شركه دوليمات كدالا ارلاين ايا كوغوليساتاي سنادكان ان اي اوديرتو عمرو داد غاراي 400 قف او 220 كميدا غلبتا اي كدوفين غرونكا ادن عبد الله qaar kamida dadkii maanta ka dhoofay garoonka Aadan Cabdulle oo la hadlay warbaahinta ayaa muujiyay daroonkooda ku aadan in ay maanta u dhoofaan dalka Saudiiga si ay u soo cimreystaan aan Ilaahay mahadiisa waaye maanta laba sano ka bacdi waa markii ugu horeysay oo corona laga soo laabtay aan umradii nala furay Ilaahay mahadiisa waaye waxaan raaceynaa diyaaradda Dala Airlines iyo shirkadda صافدو ذا يسيئ اللؤون مركا الحمد لله ومركا إلهي بها نوفدو ذا يحمر ذا دمانتين إن شاء الله تعالى إلهي بها مهد إسكالة لبسانك بعد إن شاء الله وحراعي إنا ديارد اللي إذا دالو أنه مارت عمريسان إنا دي الله أود الأقلادو مارت إلهي نوحك رجين إنا إنا مارت عمري ونكسن يوقت ونكسن الله كلنا ساسا إلهي كرجين إن شاء الله أنجلسك اللؤون ayaan maareeyay hawshaas inoo hirgeliyay alxamdulillaah ilaaha ku mahadinayna waxa kamid ah arkaabka raacaya Dal Airline maanta oo bisha tahay koyto bisha farad waxaan soconaa amro kambaniga noo soo fududeeyna waa Lawn Travel Agency waxaan ka baxaynaa garoonka Cadde waxaan raacnaa diyaarada Dalo waxaan noo soo fududeeyay agency-ga Lawn Travel Agency ilaahay maaskale waxaan ilaahay ka baraynaa inuu nabad noo geeyo waxaan kamid ahay dadka maanta safaray insha Allah taala xarmeenka waxaan jeenaa insha Allah diyaarada Dala ayaan ku safrayna Ilaahay nagu nabadgeeyo insha Allah naga aqbalo amaasha nawaafajiyo amaasha maartay umrada aan soo gudanayno waxaan u soconaa umra laba sano kadib alxamdulillaah Ilaahay waxaan ka toogeynaa in wadankeena nabad noo dhigo umradan aan u soconaa Ilaahay naga aqbalo umadeena dibka ay ku jiraan Ilaahay ka baxsho oo barwaaqi iyo Ilaahay ugu bedelo anaga cibaadada aan u socon Ilaahay oo naga dhaweeyay dadka laga aqbalay maamulaha shirkadda Alaun Travel and Cargo Agency Abdul Qadir Sheikh Abdulle Alaun ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyay dadaalka ay galiyeen in maanta ay dhoofaan 420 qof ee aadaya cimrada laba sano ka bacdi inaan maanta aan qadamaadkii cimrada aan u sameeyneyno falaygii ugu horeeyay oo cimra kaliya ah oo ay soo helin dad kale oo ay san jireen falaayga inta uu qaado oo dhan ay dad cimra u socday yihiin oo mu'tamireena ilaahay alxamdulillaah sidaas ah waxaana anagoo ah Alaun Travel Agency waxaan rajaynaynaa qof walba oo mu'tamira oo qaadno sida aan ku qaadnay inaan ku soo celi doono timekiisa iyo ticketkiisa hadii ilaahay qadaro waxaan dadkana ka codsanaynaa in qof walbaaba oo sida aan ku balanno ay u oofiyo anaguna sidaas iyo si ka badan iyo si ka dadaal badan inaan sameynaan ku dadaalayna insha Allah bin Allah al-Karim dawladda Saudiya ayaa ogolaatay in ay cimreystaan 1 million oo qof oo ka imaanaya dibadda iyo gudaha dalka Saudiya waxana dawladda Soomaaliya ay heshay qoondo wadamada caalamka la siiyay oo loo ogolaaday inay dibadda ka imaadaan waxaan dadkan maanta dhoofay ka mid yihiin qoondadaas oo la soo mariyay wasaaradda oqafta iyo arrimaha diinta Liban Abdi Cabdi warbaahinta qaranka Muqdisho halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya markana wararka dibadda baarlamaanka wadanka Pakistan ayaa doortay ra'iisul wasaare cusub sharciyada jiyaasha wadanka Pakistan ayaa maanta u doortay Shahbaz Sharif inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee wadanka Pakistan kadib markii xaddi xilka laga tuuray Imran Khan oo iska caasiyay kursiga golaha qaranka isaga iyo xubno badan oo ka mid ah xisbigiisa ku hor codaynta Khan ayaa xilka laga qaaday xadii kadib markii uu lumiyay codka kalsoonida taas oo dhabaha u xartay isbeysiga lama filaanka ah ee hadda wajahaya caqabado la mid ah kuwii la dagay Khan Sharif oo hoggaaminaya xisbiga wadankaasi Pakistan ee Muslim League ayaa ahaa musharax kaliya kadib markii wasiirkii hore amuuraha dibadda ee wadanka Pakistan Shaah Mahmud Qureyshi oo daacad u ahaa oo ka laabtay musharaxnimadiisa iskana caasiyay kursigiisa waa guul soo hoyatay wanaaga maantana waa laga guuleystay ayuu yiri Sharif oo la hadlay sharci dejiyaasha wadanka Pakistan xisbiga Khan ee Pakistan Tahriq Insaaf
ayaa 450 sharci dejiye ah ku lahaa baarlamaanka waddankaasi Pakistan oo ka kooban 342 kursi ka hor inta aanay badankood iska casilin. Waxaana Shariif lagu doortay codad gaaraya 474. Shaqada ugu horreysa ee Shariif ayaa noqon doonta inuu soo dhiso gole wasiirro oo xubno badan ay ka heli doonaan xisbiga siyaasadda ee midigta dhexe ee PP iyo kan midigta, kaas oo loo yaqaano Jamiyat Ulema Islaam oo xulafo lahaa xisbigiisa. PP iyo BMPLN ayaa sanado badan ahaa labada xisbi ee ugu awoodda badan waddanka Pakistan, iyagoo iska soo horjeeda ha yeeshee isbahaysigooda cusub ayaa la filayaa inuu kala furmo ka hor doorashada xigta oo ay qasab tahay in la qabto ka hor Oktoobar 2023. War wixii dalka iyo daafaa caalamkii naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, xilligan waa naga intaa. Idii warkeenna uu sheego waxay ka heli kartaa baraha aan ku leenahay internetka ee bulshada.